اوكي وحا كلو روان الرأسي فيديو غان قيادة كسر channel كي دمان تتكلم صار يتسقى السوق دمان سوق ويجا حالة 28 weeks وحالة مدرسة كل ما okay ويجا حالة كل ما حاجة تركا وحالة كل ما لقطان وحن سقار كمر سوق حنا سوق عاي وليس واحدة بلنت العاية هاد وعطيني لوضع محل لقطان أنا إسكال بحنا سحرتي لأن حنون marka subaxii xitaa marka balanta aaday way iska ka xanuunaysay nurse ka iska weydiyay nurse ku xidhaday magnesium jirkaada ka maqan sida ishi dhagdhag ay idhayso kale ishi hadda waa koronaade ama magnesium qaadan waa rabi inaa soo qorto like waxaan sidaa balfiiri adoo daawooyin qaadan inaa ronaate hadda ii ronaate isha dhagdhagtii wixii iga joogsay lugtan hadda way ii fiican tahay laakiin wax oo igu soo kordhay ahayd weygaana soo arkay marka weli jirkeeyga magnesium ko ka maqan yahay laga yaabo hadii wax kale aan isku arko dana inaan marka soo gato oo iska qaato hadda waxaan isla kaniini badan qaadataa waxaan qaataa prenatal vitamins mid kale oo thyroid ka ah oo thyroid ku waxaan ka qaaday uurkeyga hore gabartaan markaan lahay oo ugu dhacay aan ka qaaday marka kaniinigaas qaataa haddana waxa lii soo qoray maxaa la dhahaa ironka marka saddexan qaataa marka waxaan isla waxaas oo kaniini kuuma fiican ee tartiibtaan een waxaan kala isku arka neefta inay ugu dhageyso marka shaqada ka baxo marka neefta ku dhays waxaan sidahay waa shaqada badan si waxaan isku arkay markaan shaqada ka baxo dhameeyo aan isku arkay midada kale waxaan sidahay cunugtii soo weynato wax walba kor way soo riixayaan taasna waa sidahay laakiin 22 markii laga qaaday sokorto aan waxyaalo kale laga qaaday jirkeega labada fiirinayay marka isoo laabta resultiga ay igu soo waceen waxay dhaheen sokortaada okay waaye marka waa ku faraxsanahay horta inay sokortay okay tahay inkastoo 2 week ay jirto ma macaanka u badnaay mideeda kalena waxay dhaheen thyroidkaada okay waaye taasna waa ku faraxsanahay waxa keliya igu soo kordhay dhaheen ironka weli maxaa la dhahaa igu yar inkastoo cunto iron aan qaato waxa u maleynaa laakiin intii laga reebo maalin walba cunto ahaan uma qaato sidaas darteed ironka igu yaraay marka waxaan isla neefti igu dhadhagayso xakeynaysa jirkeyga ironka ku yaraay marka jirka maadaama culays oo hool badan hayo anigana ku shaqeynaya ironkiina macnaha igu yaraay sidaas darteed macnaha dhib ee igu ahayd inaan neefsado ironka dartiisa marka ironkaasi ii soo qoreen ee dheen 3 bari weeki qaado isliin 4 iyo jimco marka jawaa bilaaway marka wiigan halahaas igu soo kordhay oona igu cusbaay daktarada waa weydiiyey cunugteeda qaabkee tahay hadda marka si fiican way u sheegi weysay way fafiirisay cunugta laakiin waxay u maleynayay dhahday in dhabarkeeda dhinacaan xigo laakiin waxay hubta ma ahan marka ultrasound haddii wax u dhow leema saaray u maleynaya laakiin kama walwalsin hadda see tahay sababto cunugta markay 36 week aan ahay kadib aan isleeyahay markaas waaye markaan rabo inaa ogaado inay position kale rabo ee tagta iyo in kale laakiin hadda weli way yar tahay way iska gidinay haba dhinac isku gidinaysaa marka kama walwalsani laakiin waan iska weydiiyey takhtarada inay sheegi karto cunugta qaabkay tahay laakiin xoogaa way sheegi weysay waxaan u maleynaya dhabarkeeda inay dhinacaan xigo laakiin wax lahoo ma ahan gabara waxay weydiisay abaayo cunugtaad ultrasoundkii kuwii hore aa gashay sawir ahma noo soo gelin kartaa haa waan ii soo gelin karaa waxaan umaleynaya mid waxaan galay anoo 9 weeks ah midka kalena waxaan galay anigoo oo 12 weeks ah marka waa idin soo gelinayaa daawada okay 28 weeks cunuga intuu la'eg yahay waa kana fiirsada
Okay, isbitaalka aan weydiiyey inaan tegi karo nurse-ka ma balanti markaan la lahay waxaan dhahay isbitaalka ma tegi karaa ma soo fiirin karaa waxay dhahday cases aa laga helay cudurkan hadda wareega aduunweynaha oo dhan marka sidaas darteeda restrict waay waa xirxiran sida hore ma ahan cases maadaama laga helay meesha ay naagaha ku dhalayaan ma ahanay dhahday meesha laga helay laakiin waa isbitaalka dhinaca qayb ka mid ah maadaama laga helay ma rabaan inay dad badan soo galgalaan ama isbitaalka ay fafiiriyaan unless oo qofka xanuunsan yahay oo isbitaalka xanuun dartiis u imaada ama qofta ay dhalayso ma ahanay qof iska imaan karo fafiirin kara ma lahanay dhahday maadaama cases laga helay marka sidaas darteed safety-ga dadkay fiirinayaan waxay dhahday marka kuuma surto marka nurse waxa dhahday isbitaalkaas hore u tagay wax kuma dhalin ee dhahday laakiin waa isbitaal fiican nurseyaal fiican dad wanaagsan aa meesha jooga waxaa u maleynaya dhahday inaad ka heli doontid laakiin waan ka xumahay inaan tegi karin cudurkan jiro dartiisa inaad iska nasiibsaday noqonaysaa laakiin maskaxdayda jirkayga aan u sii diyaariyo dhalmada oo waxyaalihii aan qaadan karano aan qaato oo anfacayo xagga markaad tago marka waxaan rajaynayaa inay macnaha qeyr ku dhammaato marka hadda waxay idintusayaa 28 weeks caloosheeda intay la eg tahay fiirsada okay, waakna cabuurka markaa qabo caloosheeda saana u eg tahay burka markaa ka qaado caloosheeda waatana saan waaye saas waaye surwaalka ninkeyga ii soo gaday waxa waaye surwaalka loogu talagalay naaga uurka leh inaan soo badsadaa rabaa waxa waaye comfortable raaxo waaye caloosha igama dhegno way iga dabacsan tahay marka bell waaye comfortable waaye markaa kasaa marka ma ogi inaad isbedel ku aragtiin laakiin caloosheeda saan inay sii weynaatay inay weli sideeda tahay hoos iga soo qora ii sheega markaa kasaa surwaaladan bell waaye soo gata maternity pants waaye waa comfortable raaxo iyadoo dhan waxa waaye ma ku ceejinayso dhexda kaama qabanayso beela waaye marka waa kasaa mahadsantihiin okay waxaa kaloo rabaa inaan raacsiiyo videogan birth plan birth plan haddaa hadda sii samaysan karta sii samayso aniga mid aan gabarteeda hore markaan dhalay aan samaystay saanu u egyahay waa idiin soo gelinayaa fiiriya saasoo kale u samaysan kartaa ama qoraal ahaan aa u qori karta laakiin waxaa kuu fudud inaad saanoo kale u samaysatid because nurse-ka maanta dhan wax ma akhrin karaan laakiin calaamadaha simbolka markaad dooratid aa simbol ahaan warqad aa u wada gelisid waxaa ratid just way fiirinayaan way ogaanayaan marka uma baahno waqti badan dhahalee marinayaan laakiin haddaa maanta dhan xarfa wax aa qorqorti qorqorti maanta dhan qof oo akhrin kara ma lahan waxaa waqtiga nurseyaasha waqtiga ku socdaan marka haddaa birth plan samaysanaysid saan oo kale aan kula talin lahay waana si easy oo fudud nurseyaashana indhaha marin karaan adigana waxaa jeceshahay oo lagu sameynayo okay 29 aan biri galayaa 7 bilood dhammaadkeedaan ku jiraa 2 bilood la ii hartay sheekadu way soo dhawaatay marka isdiyaarinaa ku jiraa idinkana exercise-yada fikradaha talooyinka aan nila qaybsaday wixii idinka anfaco ka qaata marka 28 intaanay ku eg tahay 29 waxyaalaha la kulmo aan idiin soo gelinaya next week marka see you next time halkii qurxdaa tahee miyay xubiyay cid kale macaan ku xaqiiri kartaa macaan